السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومجعيك عيسى علي حال الأشقياء دميرو أورو الصومالي Unified Youth of the High مجالة كولومبوس أو صوبحل This year we're doing a project concerning to the legacy and foundation of SYL which stands for Somali Youth League the group of young adults who brought independence and freedom to Somalia and this year we're doing a video interview where we're questioning high school students and middle school students also the older generation that have the history back home and also what they want to be improved in the community that they live in here in the United States so we have interviewed couple of individuals as well that live in the city of Columbus, Ohio, and Somali. And next year we're planning a bigger event. I'm the president of the organization Somali Unified Youth, SUY. And this year we just decided to do a video interview, but next year we're planning to do a bigger event. So inshallah, hopefully we're gonna work our best effort to make that a successful event. And I wanna thank everybody for watching this video. And hope you enjoy it and hope to see you guys next year's event that we're planning on. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakat wa salamantihin daman. Magayga wa Muhammad Jamal Bashir and waxaan ahay senior outreach ka oo u fadhiya magaalada Columbus. And ururka la yiraahdo Somali Unified Youth and anigoo ku hadlaya ururka magaciisa waxaan idin leeyahay soo dhawaada and ururka sababta aan u aasaasnay ayaa waxa ka mid ah sida aan uga hortagi lahayn dhibaatooyinka Soomaalidu ku haysato qurbaha sababta ururkan loo aasaasay oo special tip oo u ah in mataqaana caruurta hadda Soomaalida soo koraysa sida loogu mentor gareen lahaa ama loo bari lahaa meeshay ka yimaadeen taariikhday leeyihiin iyo identity oo ma taqaana nafsad ahaantooda ay waxay yihiin arur badan baa waxa arkaysa maanta hadaad wareysato war maxaa tahay adiga wuxuu ku leeyahay aniga maxamed baa la yiraahdaa macali aabihiis magaciisu ku sheegaya laakiin markaas si raacdi waxa laga yaabaa identity ahaan taawsan waxba ka aqoon taariikhda Soomaaliya meeshu ka yimid marka ururka sababta loo aasaasay ayaa waxa asal raaciisa ah in la helo ways ama hab arurta Soomaaliyeed loo xasuusin lahaa taariikhdooda marka ururka sidiisaba marka aasaasnay waxaan u aasaasnay in caruurtaaneeto mataqaanaa in ay u baahan yihiin mentorship number 2 mataqaanaa la helo dhibaatooyinka kale hadda Soomaalida caruurta Soomaalida ka haysato iskuulada oo kale sida mataqaanaa gang violence oo kale iyo drug use ee sida looga hortagi lahaa marka waxaan sameynaa inaan baxno oo caruurtaan iskuulada inta ugu tagno ayaan waxa u baahan yihiin awareness ahaan oo aan ka siino marka midteeda kale oo reason kan ugu qasbay inaan video ugaan sameeyno ayaa waxaa maanta oo ma taqaanaa oo taagan sanad guuriyadii SYL SYL san ognahay waa dhalinyaro oo arday isku imaatay oo ma taqaanaa fikrad isku keentay sida ugu qaban lahaayeen wadankooda dhibaatada markaas haystay 1943 oo haystay colonialism marka ujeeddada ayaa waxay tahay hadii la helo dhalinyaro Soomaali ah oo isku xiran oo ma taqaanaa fikradooda isku keesata oo og meeshay ka yimaadeen iyo meeshay hadda joogaan iyo meeshay u socdaan markaas waa la heli doonaa ama waa laga yaabaa in la helo xal looga baxo dhibaatada hadda Soomaali haysa marka insha Allah SYL san ognahay kuwa horta ayagoo oo kale ku dayda ilaahu anaga dhiga aamiin midteeda kale SYL waxaa laga yaabaa marka isweydiiso
حيالا بدن أمتا قنمان تلالي رادة هاد إيه هستو إيه سنهي سنة جرتو لكن هل وحي هستين وحي هستين determination قو آن أي لحاين قو آن كاس أو أه سيدي عادو قوض أو غساران ودن كوضا أنا قو آن كان لين هايا وحا أه سيدان متقانا community غان تقنا ها أمان قو لحجرنو سان متقانا community وناك سنة وقد ديقل لحين أما ودن كير نمر كام تب تمورو وان كلها بنو سيدان وحبو تاري لحين ولو جيدة نتاسو أي مركة إن شاء الله مركا دليرة ذا حتى متقانا سو كوريسة سيبا حتى كوة يرير أو متقانا إلمنتري يو ميرو سكول كدبتو حلوغا بقايا إني ملمان أما إي سو مالي نمضو ذنمتو تاسنا وا مركا متقانا أريم وين واي أو أباحن والدين تا إيو وحقارتك وحقارتك إني كفكران أو متقانا أو إيو كفكران سيدي متقانا عرورتان متقانا أولاقان علي اللهاين marka anaga go'aankeena waxa waaye saan u helno dhalinyaro ma taqaan oo inta wax kala gali lahayn sida gang violence iyo groups oo ma taqaanana faa'iido u keenin in ma taqaan organization aan u sameeyno organization kaas oo ma taqaan arurtan ku tababaraayo self identity waxa ay iga yihiin inuu qof Soomaali yahay oo taariikh u leeyahay oo diin leeyahay iyo dhaqan inuu leeyahay wiilii gabar marka insha Allah midasna waa mid haddii aan taqaan insha Allah oo Ilaahay ka barayno inay noo suubto gasho ma taqaan SUY waa group ma taqaan waa arday oo ma taqaan middle school ila high school ila college dhigata oo ma taqaan isku imaadaysay community go'd wax uga qaban lahayn insha Allah kuwaas oo ayagana si ma taqaan raad raacaya SYL oo ku taariikh lahaa taariikhdi Soomaaliya iyo xornimadii Soomaaliya soo martay insha Allah kuwi ku dayd Ilaahay ha naga dhigo assalaamu alaykum wa rahmatullah waqo salaamantihiin waana ku mahsantihiin halaha fiidiyowga aad dhigaysateen sidoo kale dadka taqaanin saaxiibadeena u sheega inay ma taqaan ka qayb galaan ama ay ka arin qaataan organization-shada Soomaaliya ma taqaan hadda wax loogu taraaya ama organization-shada community-gooda wax taraaya maanta assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh magacaygu waxa la Abdirahmaan Geedi anoo ku hadlay magaca group-ka Somali Unified Youth oo group-kana waxa ka ah vice president and maanta oo jeedada video oo duubayna waxa waaye and marka hore xogaa faahfaahin aan laga siiyo aan waxa waaye group kana group ka waxa la aan sabto laas asaaso waxa waaye aan dhalinyarta Soomaalida magaalada ku nool aan qurbaha wadanka Mareykanka in aan isku keeno oo macnaa waxa violence ka iyo dibaatooyinka oo ku haysto in aan macnaa laga soo fageeyo iyo dhaqankooda iyo diintooda wax u facnay macnaa bartaan mid kale aan maanta oo jeedada hatta oo important thing oo hadlayno video gaan waxa waaye and SYL and Somali Youth League and oo jeedada oo hatta oo video gaan maanta u duubayna waxa waaye xusuus oo macnaa oo dhalinyarta Soomaali xornimada wadanka ay ku soo celiyeen and dhalinyar waxa ahaayeen ka kooban 13 qof oo isku maato fikrado isku darsada oo wadankooda wax u qabteen and معناها ما شاء الله ان محوها هاي هدالة دهماتا ان دلنيار البدن او ودن كان جوغان اما غربها اما ملك استبع الدون كان كجوغان ساس داد عمل ساسو كالوالي هالي كرا ان يسكو ما دون فكرة دوسكو درسادان او ودبا ايه لبتان مين ايه هاي معناها سنة ان يدبع لك دامان مركا اني المير وحادي الهير يعني سينا عملو كلا او اماذي او ودن كودوح وقبتين وحرنا مدى السعليين اني اني وحادي الهاي سومالي دادن ايدلنيار تيوث دنا سكو ماتو fikrado iyo waxa oo macnaha wadankeen uu qaban karno community gaana ba banaad iyo intaba oo soo qabanno aan isaawinno aan mid kale aan oo dhalinyarta oo ku dhil gelinaya waxa dheelahay waxa oo maanta oo macnaha oo khair ilaahay oo nasiiyo waxa kamid ee wadankana joogno oo macnaha oo sevno ah oo maanta mid ee Soomaaliya macnaha ka wada oo sevno ah inta u joogno opportunity weena oo kuleena wadankan inaa wax ku barano oo mustaqbalkana meel ka gaano wadankana marka u laabanaana oo wax u qabano taasoo ku dhiil gelin lahaa ilmaha dhalinyarta haddana mid kale hadda xogaa dib u laabto oo group-kani oo vice president oo group oo magaaladan oo Columbus oo ka tirsan waxa waa dhalinyar oo macnaha isku maatay oo waxay rabaan inay isu keenaan dhalinyarta magaalada ku nool iyo meel kasta oo adduunka xataa hadii ay suurtagal noqoto ya hadda masha Allah si weynano waxa jecelan lahayn inaan hadda dalkeena Soomaali u laabano oo macnaha waxa hadda wax ka sameeyno oo
وح فايديال بدن وقبل نوضن كنا تاسنا وجعلان لعب لكن وح وبهنا وحوايد نيرتي مركورة إني نسكو مالان ووضن كذا يدل كذا الشعب كذا حقبتان تاسا قليل هاي مركا وحزائدهم وهدا دي كر الملا وح كر جينا إلهي إنه لنيرتي إني نسكو مالان يفكر ذا يمسكح ذا نسو سعليان معناه أو كشقيا مسكح ذا أو دي لها أسوأ المينا هين ضد معناه أو ديكر وضد معناه ووين هاي بلكن ده يرسل عمله كنا هاي أنا كنت سيد وأنا قم كنا وضن كنا حوقا من كنا تاسع ليش يقل هاي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. My name is Abu Karsani and I'm the manager and director of the Muslim American Society Columbus Ohio chapter. As we are talking about today, there are our youth. And the situation that they are facing in this society that they are living in is really enormous and great. And the challenge that we see come from sometimes from the school, they sometimes come from even home, and sometimes come from the street. And those are the three areas that kids are challenged at the schools. They face kind of peer pressure from their classmates or schoolmates. And that peer pressure can have also negative impact in their life as they grow up in this society, as the people who came from a different culture, a different society in back home, East Africa or Somalia or any other part of Horn of Africa. So that's really the challenge of having a double culture, the culture of a school, while the mainstream culture is the dominant one in that area, and when they come back to home also they have another culture which is really the culture that they were born with, the culture that they have come up with from their home country or from their society back home. So those cultures may have some kind of negative impact in their life, or maybe having also good impact in their life. You're talking about now sometimes they have there are good culture, there are something that you can follow and someone that you can imitate, and in this case we can talk about maybe what we can call, or what's called in this country, the American dream, which is having education, good education, and having a good life in your life and thinking for your future in the future in your life. And that's really, you can find out those people in the school also. You can find your teachers as role model for your life. You can find other students also in the classmates or maybe schoolmates who you can follow them and you can imitate them, the way that they study and the way they maintain their responsibilities at school and at large. So these are the people who you can take the role model, and you can take the example from them and follow them their footsteps, so that you can build yourself in a way that's very beneficial to you and to your family at large. Also, there are challenges at home, and the challenge at home that we are talking about also can be that the father and mother